رحمت الله وبركاته دمان أصحاب تقاليق أمريكا سوت شوك تان كسر دوادة قناة كبر أما برو ما أنت وحن كهلنا عشر آد مهم وح عشر كاسوح الله حريرة دتك حق يوتيوب كست دتك يوتيوب كاستعمال بقف كستو يوتيوب قناة له هذا بع عشر كنا نروح الله الله يا وح وكهلا يا أن أذيك عصب أم بس سيرفيس عصب أو يسوق رديس شركة يوتيوب adeega nuxu ku sahlaya inaad ogaato dadka qaatay fiidiyowyada aad YouTube soo galisid sidana ogsoonahay qof kasta wuxuu soo galiya YouTube ka fiidiyo uu soo galiya fiidiyogaas waqti badan galiyay oo time badan galiyay marka fiidiyogaad waqtiga badan galisay YouTube ka soo galisay mararka qaar kood waxa dhici karta inay dadka kale qaataan oo ay aanay adigana wax credit ah ku siin qofkaasi ma sheegayo meesha uu ka soo qaatay wuxuu ka dhigaa fiidiyoga inuu isagu sameeyo oo isagu leeyahay hadaba markii hore aan tool kan aan ba adeegan hore ugu mujirin YouTube ka oo maalmo dhaweyd ay soo kordhisay weegan ay soo kordhisay YouTube ku waxa weeyaan adeegan wuxuu ku fududeynaya inaad ogaato video kasto oo aad soo galisay YouTube kaaga cid qaadato channel ka qaatay sidoo kale wuxuu ku siinaya inaad talaabo ka qaado amba inaad qofkii message u dirto tiraahdo YouTube ka aan channel kaaga ka saar video gaygaas amba sidoo kale inaad sameeyso inaad maxaa hayto qofkii aad ka remove kareysaa codsato in laga remove kareyo kadibna fiidiyogu waa laga remove kareynaya qofkii marka laga remove kareyo waxa ku dhacaya copyright strike goon garanna waxa weeyaan waa saddex jeer weeyaan saddex jeer haddii qofka copyright strike lagu dhufto oo uu waxyaabo aan u lahayn soo galiyo YouTube ka waa laga xireya marka okay marka hore wax laga yaabo ma ogaan kartid dadka qaatay fiidiyoyada YouTube ka cid qaatay ma ogaan kartid ilaa aad adeegan isticmaasho mooyaan okay hadaba tool kan la soo kordhiyo qof kastaba gmailkiisa ayaa ugu soo diraan YouTube ku waxaad tagaysaa gmailkaaga gmailka markaad tagto hadda aan eegno waxaa la soo diray messagekan way frustrated by re-uploads of your content maka caraysantay amba maka xanaaqday in dib loo soo gashaday waxyaabihii aad adigu soo gelisay fiidiyoyada soo gelisay inay dad kale isticmaalaan maka xanaaqsantay marka waxay leeyihiin good news war cusub aan ku ahayna waxaa soo baxay copyright match tool kuu soo saaraya cid kasta oo qaadatay fiidiyoyadaadii iyo muuqaaladii aad YouTube soo gelisay haddaba aan eegno waynu ku dhufanaynaa kadibna wuxuu kuu gudbinayaa qaybta xagga Chromeka xagga Chromeku kuu gudbinayaa Chromeka markuu kuu gudbiyo halkan desktop baan ka dhigannaa si aynu inoogu soo baxdo sidii kombyuutarka kale inoogu shaqeeyo okay marka waqtiga aan ugu yar waxaan doonayaa inaan yara dadajiyo qof kasta oo sababta aan moobilka ugu soo duubay wax weeyaan si qof kasta oo moobil isticmaala uu u fahmo waayo marka kombyuutar lagu duubo dad badan baa laga yaabaa inaanay si fiican u fahmin marka saasan moobilka ugu soo duubay okay marka uu ku soo baxayaa toolkii buu soo saaraya toolki waa kan haddaa halkan ka tuso toolka yar waa kan halkan markaad toolkan furato ee aad tirahdo adeegan iyo fur halkaasuu kugu shaqeynaya calaamadaas kuu soo baxaysa YouTube kaaga calaamadaas ayaa halkaa kaga soo baxaysa calaamada yare sida ee casaanka tan ka hooseysa calaamadan waa tii monetization-ka ee lacagta kuu furanteen kale waxaan kala garanaa marka calaamadaas soo kordhay calaamadaas ku soo kordhaysa markaad furato okay hadda aynu eegna hadaba saddexda ciwaan ee ugu sareeya fiidiyoyadaas oo dhan waa fiidiyoyin anigu lahaa laakiin dad kale ayaa soo gashaday channeladii soo gashaday halkan buu ka soo saaray channelist yacni channel waxa weyn channelada fiidiyoyada aan leeyahay dib u soo gashaday ee isticmaalay wakaa channel kasta wakaa soo saaraya channeladii halkaas ka soo saaraya halkaa channel ku qorantay waxaa ka hooseeyo dhan halkani match halkaa ku qorantay percentage-ka match ku qorantahay wuxuu sheegayaa boqolkiiba boqol fiidiyogaagii toosba qaateen qaar way jarjareen oo barbay ka qaateen oo way kala fiidiyogii way qayb jareen qaybna way qaateen qaarba si bay sameeyeen okay hadaba maxaa sameyn kartaa halkaa ku qorantay removal request haddaad ku dhufato wuxuu ku leeyahay waxaad codsataa in aad saarto imika anigu hal fiidiyo baan qofka saaray dad badan maan codsan laakiin qofkaas ayaa fiidiyoga aan leeyahay buu qaatay kadibna uu ka remove karay resolved markaasaa wuxuu qofkii siinaya 7 cisho digniin uu leeyahay ka saar haddii kale waxa weeyaan YouTube baa kaa bloggerin doona kadibna YouTube-kii baa ka saaray laakiin kuwa kalena waan ka saari karaa haddaan doono waa yahay message baan sameyn karaa inaan message u diro channeladii waxaan soo gashaday okay hadaba maajka hadaan ku noqono tusaale ahaan fiidiyoga ay ku qoran tahay sida muuqaal cusub tusaale ahaan fiidiyoga muuqaal cusub ay ku qoran tahay kalaan ku dhuftay waa yahay fiidiyogi markaan saa aan calaamadii u saaro markaan fiidiyoga calaamadii saa u saaro wakaas channelkii soo gashaday waan arkayaa
اوكي حاجه سره محان اركيا وحان كا اركيا حاجه سره فيديو جان دورتي وحان كو دفن كار ريكوست ريموفال وحان دلبن كرا ان انا قفكي كا ريموف كري مركا ما دوني ان قفي مكا كان ان دلبدو وايو قفكا قفكا وحا كو دحاي كوبي هاد استرايك با كو دحاي مركا ادا غوان قالن غوان با تغاري كرتا حدد ريموفال ريكوست دلبتو قفكا وحا كو دحاي كوبي هاد استرايك با كو دحاي مركا يوتيوب كو كسارا اوكي ان بو حسن من كرا كونتاكت شانل ان لا خريرو oo message diran ku raado fiidiyowga ka saar amba adigu message wada dirso qofkeeda la xiriirsan marka waxaan maaynaa fantin adeegan marka waa adeeg cusub aad buu anfacaya dad badan oo YouTube leh dadka YouTube leh oo dhan waa anfacaya wuxuuna ka anfacaya inaad ilaaliso xuquuqda muqaaladada yaani copyright kaaga ayaad ilaalinaysa oo waxaad adigu leedahay dadka kale ma qaadan karaan مكاشر كنت هسه كسوكو بينا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.